kobaca ganacsi qaybihiisa kala duwan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maalinba maalinta ka dambeysa waa mid kor u kacaya. Dhismayaasha ama wasaaraha dhaadheer ee ganacsina waxay ku soo badanayaan magaalada Burco. Maanta waxaa si rasmi ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si rasmi ah xariga looga jiray hotel casri ah oo noociisu ku cusub yahay magaalada Burco, kaas oo lagu magacaabo Hotel Mir. Dhismaha hoteelkan casriga ee Mir Hotel ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadii lagu furayay mas'uuliyiinta degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, Salaadiin Waxgarad, aqoonyahanno, dhalinyaro iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana dhismaha hoteelkan casriga oo lagu magacaabo Mir Hotel hirgeliyay ganacsade Aadan Cabdullaahi Xasan Aadan Soofe. Ugu horreynta munaasabadii xadhigga lagaga jiray hoteelkan casriga ee Mir Hotel oo isugu jira qaybaha kala duwan ee hurdada, cuntada iyo sidoo kaleeto cabitaanada fudfudud ayaa waxa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey ganacsadaha weyn Aadan Cabdullaahi Xasan Aadan Soofe. Waxaana yidhi hudheelkan hudheel cusub ah oo adeeg cusub ku soo kordhiyay magaalada gobolka Burco oo la yidhaah magaciisa Mir Hotel. Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina mulkiilaha hotelkan Mir ee magaalada Burco ku bogaadiyey dadaalka iyo juhdiga dheeraadka u geliyay magaalada Burco iyo sidoo kaleeto horumarkeeda. Xildhibaan Rashiid Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo gudoomiye ku xigeenkii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle waxaana yidhaahdeen xariga ka jirray Mir Hotel oo ah hudheel cusub oo uu mulkiilaha Aadan Soofe nagu soo kordhiyey gobolka Togdheer gaar ahaan Soomaaliland oo dhan. Hudheelkaas wuxuu hayaa adeegyo fara badan oo runtii aad iyo aad inoogu soo kor soo qaday kobacina gobol ahaan. Waxaan aad iyo aad anigu mahad celinayaa hudheelkan oo qura maaha Aadan Soofe waa nin ganacsada oo Soomaaliland ka ganacsada. Waxa aan runtii ugu mahad celinayaa waxyaalaha uu qabto ee gobol ahaan ama dalka oo dhanba uu u taray xilligii abaaraha, xilligii waxaan ku oray in xanuunada, jadeecooyinka iyo shubanada. Aadan wuxuu ugu deeqaa hantidiisa, maalkiisa, shaqadiisa oo dhan. Waxa aan uga markaati ka cayaaga xilligii abaar ugu dambeysay ee maalintii uu tahay abaartii inuu dhacday wuxuu aadan nasiiyey biyo dhaan gaadiid dhan oo dhowr iyo toban weyna gaadiidka wuxuu kala diray daafaha Soomaaliland. Waxa aan runtii ku xasuustaa oo aan ugu mahadnaqayaa wadooyinka aan ku sameyno gobolka ama degmada wuxuu aadan ka qayb qaataa contributionka ugu badan oo runtii uu dowladda hoos ahaan ugu caawiyo. Aadan waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay khayr ha siiye wax kastoo dhibaataysan oo gobolka ka yimaada inuu naga caawiyo ama Soomaalilandba. Waxaan leeyahay Aadan Allah u barakeeyo hudheelkiisa, ganacsigiisa, hantidiisa. Waxaan inuu la garab taaganahay hiiliyaho maadaama uu waqti adag ummadda wax gashaday. Ugu dambeyntii xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo ka hadlay munaasabadaasi xadhigga lagaga jirayay xaruntani wuxuu si weyn u bogaadiyey ganacsadaha iyo sidoo kaleeto maalgelintan uu ku sameeyey magaalada Burco. Waxaana uu fariin u diray ganacsatada kale ee gobolkan Togdheer ugu baaqay inay kaga daydaan arrimaha horumarka ganacsada Aadan Cabdullaahi Xasan Aadan Soofe. Marra mabruuk, waxaan u baaragaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa, waxaan soo dhaweynaynaa, waxaan u hambalyeynaynaa hudheelkan aad iyo aad u qiimaha badan uu maanta magaalada Burco inoogu soo kordhiyey mulkiilaha hudheelkan Aadan Soofe. Aadan runtii ma aha nin maanta Burco baranayso, waa nin qiimo leh. Annagu maamul ahaan waxaanu ka markhaati furaynaa sidaa horeba loo sheegay Aadan inuu wax badan ka qabtay magaalada Burco. Waxaanu leenahay nuur naxaro maqal ragga kale Aadan la midow ee ka ganacsada anwaac badan magaalada gobolka Togdheerow, sida Aadan uu hagar la'aanta wax walba iskula kaayo garab taago, hadday tahay wadooyin, hadday tahay kaalmooyin waqtiyeena soo maro duruufo adadaga, waxaanu mar kasta ka markhaati furaynaa Aadan inuu iskaaga garab taagay. Waxa laale wixii Aadan looga baahdo Aadan mar kasta uu la diyaar yahay. Rag badan oo ka hanti badan ayaan runtii taa samayn. Ugu dambeyntii dhismaha xaruntan ganacsi ee ballaadhan ee Mir Hotel ee laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa wax weyn ka taraysa dhinacyada biricda iyo sidoo kale ta ganacsi ee magaalada Burco. Waa Khalid Bakaylefogana, ragga xorta ee Star TV Burco.